madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa amar ku bixiyay in la baahiyo qaar ka mid ah dukumentiyadii sirta ahaa ee laga helay baaritaanadii dowladda Mareykanku ay samaysay ee weeraradii 11-kii Sebtembar dhacay. Madaxweyne Biden oo fulinaya ballanqaadkiisii ololaha doorashada, waraaqaha sirahaas ayaa la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Markii ugu fogaatana waxaa la shaacin doonaa 6 bilood ee soo socota. Madaxweyne Biden ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa oo arrintaasi kaga hadlay. Waxa uu ku yiri sidan: markii aan u tartamayay madaxweyne, waxaan qaaday ballanqaad in aan hubin doono daahfurnaan ballaaran oo khusaysa baahinta dukumentiyadii Sebtembar 11-2001 weeraradii ka dhacay Mareykanka, xilli aynu wajahayno 20 guuradii ka soo wareegtay maalintaas xanuunka badnayd. Waana aan weynaynayaa go'aankaas. Go'aanka madaxweyne Biden soo saaray ayaa lagu amray xeraaliyaha guud ee Mareykanka inuu sameeyo baahinta dukumentiyada sirta lagu sheegay, iyadoo la waafajinayo nidaamka sharci ee daboolka qaadista siraha la kaydiyey. Laanta dembi baarista Mareykanka ee FBI ayaa mar hore soo saartay xog ku saabsan nin Sacuudiga u dhashay oo la sheegay inuu xiriir la lahaa raggii qaaday weerarkii 11-kii Sebtembar ee sanadii 2001, kaasoo ka dhacay Mareykanka. Dadka xogtan soo saaray oo ku sugan New York ayaa sheegaya in dacwad oogaha guud William Barr uu si gaara macluumaadkaasi ugu gudbiyey qarinada u doodaya qoysaskii dadkoodu ku dhinteen weerarkii 11-kii Sebtembar. Boqortooyada Sacuudiga ayaa beenisay inay ku lug lahayd weeraradaas, laakiinse wax faallaa oo warbixintan ku saabsan weli kama soo bixin safaaradda Sacuudiga ee Washington. FBI-da ayaa sheegtay in warbixintan oo la diyaariyay sanadii 2012-kii aan lagu xusin mas-uulkan Sacuudiga u dhashay, balse baaritaanku aanu weli dhammaan. Kiiskan oo dhacay sanadii 2003 waxaa aad sare ugu qaaday markii Kongareska Mareykanku ay meel mariyeen xeer fududaynaya in dowladaha ajnabiga ah la maxkamadayn karo haddii ay ku lug yeeshaan argagixisada, arrintaas oo saameyn xun ku yeelanaysa dowladaha qaarkood, kuwaas oo u badan dalalka Khaliijka Carabta. Dacwad oogayaasha ayaa isku dayaya inay macluumaad ka soo xigtaan warbixinta FBI-du ay diyaarisay sanadii 2012, kaasoo tilmaamayay in hay-addaasi ay baaritaan ku hayso mas-uuliyiinta Sacuudiga u dhashay ee kale ah Cumar Al-Bayumi iyo ninka kale ee la yiraahdo Fahad Al-Thumayri, kuwaasoo la sheegay inay jirto caddeymo muujinaya in gacan saddexaad oo aan la magacaabin ay caawimaad weydiisatay intii aanay weeraradu dhicin. Sida lagu sheegay warbixinta FBI, magaca qofkaas qareenada oo keliya ayaa ogaan karaa, waxaana intaas lagu daray in faahfaahin dheeri ah la soo saari doono toddobaadyada soo socda. Marka la baahiyo qaar ka mid ah dukumentiyadan sirta ah ee laga helay baaritaanadii weeraradii 11-kii Sebtembar, waxaa arrintaa ka dhalan doona waxyaabo waaweyn oo saameyn ku yeelan doona dowladda Sacuudiga ugu horeeyo. Laakiinse xeeldheerayaasha siyaasadda falanqeeya iyo dhaqaalaha waxay arrintan ku micneeyeen in dowladda Mareykanku ay uga dan leedahay faafinta sira la xiriira 11-kii Sebtembar, in dowladda Mareykanku arrintan ay ku doonayso inay ku dhacdo dowladda Sacuudiga, sababtoo ah marka la baahiyo xogtan waxaa iman doonta in muwaadiniin badan oo Mareykana oo ku waxyeeloobay weeraradii 11-kii Sebtembar in ay maxkamado badan tegi doonaan, loona xukumi doono in Sacuudigu dadkaasi uu siiyo magdhow $100,000,000 ka badan. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in arrintani tahay Mareykanka oo mar kale dalalka Carabta dhaqaale uga qaadanaya si farsamaysan. Weeraradii Mareykanka ka dhacay 11-kii Sebtembar sanadii 2001-dii waxaa lagu fuliyey diyaarada rakaab oo la afduubtay. Diyaaradahaas ayaa lagu burburiyey dhismooyin ku yaalay Mareykanka, waxaana ku dhintay dad gaaraya 3,000 oo qof.